Mareykanka waxaa lagu ogaaday in ciidamadiisu ay door la xaalad ka qaateen markabkii la qarxiyay kadibna degay ee ciidamada Ruushku ay lahaayeen. Moskva wuxuu ka mid ahaa maraakiibta dagaalka Ruushka ee qaybta ka qaadatay duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, wuxuuna ku degay xeebaha Ukraine kadib weerar lala beegsaday. Sirdoonka Mareykanka ayaa hagay ciidamada Ukraine ee weerarka fuliyay, iyagoo ugu dambeyn ay keenteen markabkaas la dejiyo. Badi warbaahinta Mareykanka oo xiganaysa madaxaani magacyadooda sheegin ayaa ku warramay arrintan. Sheekada ayaa u dhacday in ugu horreyn ay ciidamada Ukraine weydiisteen ciidamada Mareykanka inay u xaqiijiyaan nooca markab odeesa duqeynayay oo badda taagan. Mareykanka ayaa markabka, sumadiisa iyo meesha uu taagan yahayba u xaqiijiyay ciidamada Ukraine, taasoo keentay in militariga Ukraine ay laba gantaal oo culus ku ganaan markabka saacado kadibna uu dego kadib muddo uu dabqabsaday. Wasaaradda gaashaandhiga ee Mareykanka, loona yaqaano Pentagonka, weli kamay hadal dhacdadan iyo warka lagu helay doorka ay ciidamadoodu ku lahaayeen weerarka markabka Moskva ee dalka Ruushka. Arrintan ayaa haddii ay ku caddaato Mareykanka keenaysa xiisad hor leh oo ka dhex dhalata labada waddan ee militari ahaan ugu cududa buuran dunida, waa Ruushka iyo Mareykanka ee Khadar Hayba Saab TV. Qoonmaal Islaam ee Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.